daawad yaan ku soo dhawaaday calansida media, fadlan haddii aad naga cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo daawarkii ugu dambeeyey. 60 jir ka tirsanaa ururka Al-Shabaab isla markaasina si la yaab leh ugu caawin jiray magaalada Muqdisho hase ahaatee halkaasina xubin sare ka ahaa, isla markaasina qof kastoo soo dhaawacma geyn jiray isbitaalada guryahana ugu iibin jiray ama ugu kireyn jiray magaciisa, ayaa maxkamadda ay soo qabatay 60 jirkan Soomaaliyeed isla markaasina shabaabka cansaarada lahaa ayaa xukun adag lagu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ku tilmaanta wasiiradii ugu waaweynaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta maxkamadda baarlamaanka su'aalo lagu weydiinayo xildhibaan faqiga afka furta Axmed Madow oo dib ugu soo laabtay isla markaasina eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawanaysaan daawadayaal nala joog. Axmed Cali Aybakar oo lagu soo eedeeyey inuu kamid ahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, gaar ahaan inuu qaabilsanaa kooxda in uu kaga kireeyo guryaha magaalada Muqdisho kuwooda xanuunsan iyo inuu ugu wakiil ahaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo ugu lahaa wakaalad iyo kor joogto inta uu dib ugu noqonayaan maleeshiyaadka, isla markaasina qofka marka uu caafimaado oo dib ugu diri jiray meelihiisa uu ka yimid. Axmed Cali ayaa ciidamada amniga xogtiisa hayeen ayaa lagu soo qabtay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana xilligaas lala qabtay bukaan Al-Shabaab ah oo ku diiwaangeliyey inuu adeer u yahay, isla markaasina uu la joogay. Bishii Luulyo ayay soo qabteen ciidamada amniga, waxa ayna baaris dheer ku sameeyeen ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 14 Sebtembar. Ilaa xilligaasi waxa uu garsoorayaasha xafiiska ka codsaday in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsuga ahaan, isla markaasina halkaasi lagu sii haayo. Baaris dheer kadib ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in laga soo mudeeyo dhagaysiga dacwadda 12 Nofeembar ee bishii lasoo dhaafay, waxa ayna maxkamadda aqbashay 23 bishii tagtay, isla markaasina xukun adag lagu riday. Ugu horreynba maxkamadda ayaa u jeedisay eedeysanaha loo haysta Axmed Cali Aybakar ee ka mid ahaanshihiisa Al-Shabaab iyo inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab xanaanaynta bukaanada Al-Shabaab kuwooda dhaawaca ah iyo kuwa qaba xanuun kale, isagoo u kireen jiray guryaha iyada oo la isticmaalayay magaciisa wakaaladeed. Axmed Cali Aybakar ayaa ahaa shaqsi ku iibiyay agagaarka qubuuraha Barakaad agabka duugitaanka meydadka loo isticmaalo, waxa uu khiraalkiisa ku sheegay in saaxiibkiis ay ka wada shaqayn jireen waradada dharka xilli hore oo ku qanciyay ku biiritaanka ururka Al-Shabaab. Axmed guryo ayuu ku kireeyey bukaanada iyo soo direen ururka Al-Shabaab, waxa uuna geeyey xarumo caafimaad oo ku kala yaala degmooyinka Hodan iyo Yakhshiid, sida uu ka hor sheegay fadhigii maxkamadda islamarkaasina dhammaan ba u qirtay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha cimrigiisu ay kaga faa'iidaysatay dhagridda dadka, waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in dadka ay ku ixtiraami jireen da'da uu jiro oo si rasmi ah u jiro 60 jir. Maxkamadda ayuu weydiistay in laga qariyo bulshada maadaama uu suurad xumeynayo dadka waayeelka ah ee bulshada nooc walba ay ku ixtiraami da'dooda, ayaa la yiri. Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in Axmed lagu cadaadiyey shaqada uu hayo, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama uu yahay nin da'ah, islamarkaasina loo khafiifiyo. Garsoorayaasha oo ay ku qaadatay dhagaysiga kiiska ani saacado badan ayaa ugu dambeyntii go'aamiyey in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Islamarkaasina ninkan 60 jirka ah ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaasina kasoo laabasho lahayn. Dhinaca kale, wasiirka difaaca oo hortagay golaha shacabka isla markaasina su'aalo la weydiinayay iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar dambe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulaahi Colaad Roble iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuda Odawaag Yuusuf Raage ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina halkaasi su'aalo lagu garbaashayo. Kulanka oo gordhow furmayay ayaa waxaa shir guddoominayay mudane Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudi oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, iyadoo uu sidoo kalena goobjoog yahay ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalla Cawad.
golaha shacabka ayaa xildhibaanadi waxay ka weydiin doonaan dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro ururka al-shabaab iyo islamarkaasina ciidamada qalabka sida halka waxaa la doodamanayaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in wax laga weydiiyo ciidamada faraha badan ee ay dhowaan dowladda federaalk soomaaliya geysay deegaanada galmudug islamarkaasina halkaasi isqabqabsi badan ka dhaliyey. Xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa muddooyinkaasi dambe waday qorshe lagu dardargelinayo la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana shalay hor tagay wasiirka warfaafinta maxamed cabdi xayir maarey islamarkaasina su-aalo adag dhagaha loogu shubay. dhowaan sidoo kale waxaa golaha uu su-aalo weydiiyey wasiirka kale ee amniga iyo dalduulista hawada, kuwaas oo ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. hase ahaatee shalay ayay ahayd markii wasiir maareeye la qabtay, islamarkaasina su-aalo badan la weydiiyey maadaama uu ku sheegay in xasan daahir aweys uu haysto qalabka warbaahinta loo isticmaalo, halka uu sheekh mukhtaar roobo uu isku dembi yihiin uusan xataa haysan wax taleefan ah. maxaa labadooda loo kala saftay, islamarkaasina midna jeelka uu cabayaa oo xataa reerkiisay arki karin, midna uu warbaahinta live dadka ugu kaalaysiinayo? su-aashaasi uu ka gaabsaday ayaa inta badan cadaadis xoogan lagu saaray. dhinaca kale, xildhibaan faqi ilaalada filla soomaaliya way la xuntahay arrinta ay samaynayso wayna qirteen, ayuu yidhi. xildhibaan axmed macalin faqi ayaa ku hadlay go-aanka ay filla soomaaliya soo saartay ee xeendaabka madaxtooyada loogu diiday inay wax ciidan ah ilaalo la ah ay galaan mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaasina gebi ahaanba laga mamnuucay. faqi oo ah nin aad mucaarad uga ah dowladda farmaajo, islamarkaasina ka mid ah xisbiga madasha xisbiga qaran, faqi oo qoraal soo dhigay bartiisa rasmiga ee facebook ayaa filla soomaaliya oo horay u kala xirtay shacabka ayaa hadda kala xirta, uu yidhi hay-adihii dowladda, ayuu yidhi. waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la xayiray, oo yidhi dhammaan wadooyinka agagaarka filla soomaaliya ama soo gala madaxtooyada filla soomaaliya waxaa laga mamnuucay ilaalada la socda mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada intooda badan iyo wasiirada dhammaanbo. ciidamadu wasiirada ma jiraan ayaan filayaa, waa xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada intooda badan. ciidamadu si aan asluubaysanayn ayay ula dhaqmayaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaana la yaab leh oo yidhi ciidamada booliiska dareeskooda ciddii wadata aysanba cariga kasoo ag dhowaan karin. hay-adaha dowladda ee agagaarka madaxtooyada ku yaala waxba lagama socdaan amarkaasi soo boodada ah, mana jirto cid fasiraad ka bixin karta, oo yidhi waxaa loola jeedaa marka laga reebo askarta qaarkood oo ay la xun tahay waxa ay samaynayaan oo ku dhahaya kor ayay arrintu ka socotaa. madaxweyne farmaajo 3 sano ee uu talada dalka hayay waxaa la kala xiray isku socodkii magaalada muqdisho sanadkii u dambeeyey, waxaa bilowday kala xiridda isu socodka hay-adaha dowladda oo taasi ay tahay inay xaq leeyihiin islamarkaasina isku socdaan. hay-adaha golaha shacabku kuma sii shaqayn karto xaaladdu hadda sida ay tahay, haddii degdeg wax looga bedelin suurtagalnama ahan, oo yidhi madaxweynaha in ay isaga qaldanto mas-uuliyiintii hay-adaha dowladda iyo kooxda al-shabaab, mana ahan madaxweynuhu inuu ka naf jeclaysto ummadda inteeda isagoo madaxtooyada dhexdeeda loogu keenayo cabashada ummadda iyo tan mas-uuliyiinta, ayuu yidhi. hase ahaatee xildhibaan fakhi oo si weyn baha uu u bahdilay madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxa uu leeyahay dhammaanba wuxuuba xayirayaa xataa dowladdii shaqooyinkii hay-adaha dowladda, islamarkaasina halka shacabkii oo markii hore xayiray. dhinaca kale, qodobka ugu dambeeya axmed madoobe oo kusoo laabtay kismaayo eedayn culusna u jeediyay dowladda federaalka soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka aan la aqoonsanayn ee soomaaliyeed ee jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada xeebeedka kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose. axmed madoobe hogaaminaya xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada nairobi ee dalka caasimada dalka kenya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka kismaayo iyadoo ay si aad ah u adkeeyeen ammaanka magaaladaasi maadaama cabsi badan ka jirto. intii uu ku sugnaa madaxtooyada jubbaland nairobi, madaxweyne jubbaland ku sugnaa nairobi wuxuu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka isagoo kala hadlay xaaladda soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020, khilaafka maamul goboleedka kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale oo xasaasi ah. madaxweynaha ayaa la kulmay sidoo kale mucaaradka ugu waaweyn oo ugu horeeya sheekh shariif sheekh axmed. sidoo kale wuxuu la kulmay siyaasiyiinta caan ah oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo madaxweynihii hore ee koonfur galbeed soomaaliya mudane shariif xasan sheekh aadan oo saaxiibo ku yihiin siyaasadda. madaxweyne axmed madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa eedeeyey dowladda dhexe in ay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray in cadaadis
iyo cunaqabateyn ay isugu dartay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, isla markaasina taasi ay tahay xaasinimo. Dib u soo laabashada ayaa ku soo aadaysa iyadoo halkaasi yahay khilaafkii dowladda iyo Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madobe waxaa Jubbaland wajahaysa khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaasi kadib markii ay ka hortimid dowladda dhexe iyo marar badan xayiraad ku soo rogtay magaalada Kismaayo, isla markaasna ilaa iminka ay cunaqabateen xoogan saaran tahay. Hase ahaatee lama oga waxa ay ka samayn doonaan xaaladda iminka sii cakirnaata, maadaama halkaasi uu ku burburay shacabkii farmaajo Filla Soomaaliya iyo Axmed Madobe hadday is haystaan. Halkaasi waxaa ku burburay oo keliya shacabkii iyo magaaladii, isla markaasina dadkaasi halkaasi dhibaato xoogan kala kulmayo. Halkan aga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saarogan beelka furo daawarka ugu dambeyn nala joog.